weli ma isweydiisay maxaa midabka webiyada Suuriya u bedelay dhiigga cas. Mashiinkan aad arkaysaan waa mashiinkii ama makiinadii u bedeshay webiyada Suuriya dhiigga. Webiyada dalka Suuriya ayaa badi waxa midabkoodii bedelay dhiigga cas ee dadkii lagu shidi jiray makiinadan. Kani waa mid ka mid ah mashiinadii ugu adkaa ee qofka lagu dili jiray. Mashiinkan waxa uu samaysan yahay sida qabriga oo kale. Qofka ayaana la dhexgelinayaa sida ka aragtaan fiidiyogan. kadibna mashiinka ayaa lagu daarayaa kor iyo hoos ayuu iskaga imaanayaa mashiinku ilaa ay qaybta hore iyo tan hoose ay isku imaadaan qofkuna shiidmo dhiigiisa sidii cabitaanka ay webiyada u raacayaan. makiinada markii qofka la seexiyo waxa kor u soo qaadaya qaybta hoose ilaa saqafka kore ay u geyso qofkuna waxa uu shiidmayaa isaga oo nool oo qaylinaya waxaana tuubooyinka raaci jiray qofka lafiisi haragiisi dhiigiisa iyo dheecaankiisi. taasina waxa ay ka dhigtay in midabkii webiyada Suuriya ay isku bedelaan dhiigga cas. Bishaar al-Asad oo xukunka laga tuuray waxa uu dalkan ku maamulayay oo ku hayay gacan bir iyo dab ah iyo qalbi aan damqan oo aan jixin lahayn. daawadana soo falo goreysay aan tobankii u gaarno.